nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu yidhi waxbixintu waxba kama dhinto hantida. waxaa waajib inagu ah inaynu iimaan xeel dheer ku rumayno xadiiskan. kanina waa Allah subxaanahu wa tacaala oo xadiisul qudsi nagu leh, addoonkaygiiyo waxbixi waan ku quudine. haddaba haddii aad shilin siiso maskiin, kalsooni dhawaa ku qab inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku siinayo wax ka mida dheeraadkiisa oo ka badan shilinkii aad bixisay. siintaas waxay noqon kartaa caafimaad, raali ahaansho, siismo iyo dheeraad kale oo badan. arday baahan oo dhigta jaamacad ayaa markii uu soo galayay masjid waxa uu maqlay nin taagan sanduuqa sadaqada oo ku dhawaaqaya xadiiska aynu soo xusnay. ardaygii jeebihiisa ayuu baadhay, waxa uuna ka helay 5 riyaal. inta uu soo saaray ayuu ku riday sanduuqii. qudhiisana waxa uu ku dhawaaqay cod kalsooni ka buuxdo oo leh, rabbiyow wixii aan haystay waan bixiyey ee aadna i quudi. galabnimadii ardaygii waxaa soo booqday walaalkii oo aan la socon xaalkiisa. waxa uuna u sheegay urur dadka caawiya in uu siiyey lacag aanu u baahnayn. diidma kadib waxaan ka soo qaatay 2,000 oo riyaal, waana kuwan oo iga gadoon. bal u fiirso, ardaygan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa quudiyey kadib markii uu si dhab ah u tala saartay rabbigiisa.